agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Axmed Cagaweyne oo ay la socdaan xubno ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha isla markaasina ay weheliyaan wafdi ka socda midowga Yurub ayaa booqasho ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera maanta wafdigu inta ay joogeen magaalada Berbera waxa ay booqasho ku soo mareen xeryaha xoolaha maxjarka ay dawladdu maamushay u maalgeliyay ganacsadaha Carbeed ee Suleymaan Jaabiri iyo waliba xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyagoo sidoo kalena xog waraysi la yeeshay ganacsatada xoolaha iyo waliba kalluumaysatada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay wafdigeena inay u socdaan sidii ay u dhaynday lahaayeen hawlaha xoolaha maadaama ay had iyo jeer Soomaaliland ka taageeraan dhinaca xoolaha nool isla markaasina ay wafdigeena yihiin wafdi technical oo qaabilsan dhinaca xanaanada xoolaha wafdi ka socda European-ka iyo African Union-ka labadaba wafdi ballaaran oo u socda maxay inay dheedeeyaan ama ay eegaan bal xoolaha Soomaaliland sida uga dhoofayaan dekada Berbera iyo labada maxjar qoyaan oo mar hore yimi wax badan ka qabtay wadanka waxay ka sameeyeen hore uga sameeyeen xawarka kala sameeyeen raamam kala sameeyeen meel badan oo xoolaha martay ugu dayactiro xagga caafimaadka xoolaha sidoo kale haweeney ka socotay midowga Yurub isla markaasina ay madaxa wafdiga oo u qaabilsanayd arrimaha miyiga iyo horumarka mashaariicda xoolaha nool ayaa ayana sheegtay in ay Soomaaliland u yimaadeen xilligan xoolaha ugu badan ay dhoofayaan carafada inay indhayndeeyaan maadaama ay xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha wadankan xoolaha dhoofaya iyo waliba waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dhinaca adeegga waxaana haweeneydaasi sheegtay in ay Soomaaliland ay ka caawiyaan mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin xanaanada xoolaha iyo kuwa kale oo dhinaca adeegyada bulshada wafdiga ka socda midowga Yurub ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen madaarka magaalada Berbera dhinaca kalena gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha ururka siyaasiga ee wadani ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera iyo la sheegay inuu sii jeedo dalkaasi Imaaraadka Carabta ka hor intii aanu ka dhoofin madaarka magaalada Berbera ayaa waxa uu shir kula yeeshay xarunta ururkaasi siyaasiga ee wadani uu ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera xafiiskooda halkaasi oo ay shir la galay xildhibaanada ururkaasi uga sharaxan golayaasha deegaanka gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha ururka siyaasiga ee xusbiga ama ururka wadani ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo hawlaha ururkaasi maadaama haatan ay soo dhowdahay doorashadii golaha deegaanku waxaanu xildhibaanada iyo waliba taageerayaashooda u soo jeediyay in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan isla markaasina ay u diyaar garoobeen hawlaha doorashada ururku wixii tala guud iyo haykalka guud ee ururka dhammaan degmooyinka Soomaaliland degmooyinku badan yihiin oo 23 degmo doorasho marka xilkeed saaxil ka saaran Berbera ka saaran baa inta kale ka saaran 400 xildhibaan baa laga yaabaa in ordayaan Soomaaliland oo dhan kala isku daro waynu ka warqabnaa baaxadda doorashada tii hore deegaanka ka duwan tahay oo nin walba waxa la yiraahdo orod sidii baarlamaanka ururka siyaasiga ee wadani ayaa la sheegay in lagu tilmaamo ururada ugu taageerada iyo awoodda badan ee ururada siyaasiga ee ka jira dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Salaan Xariir